garab ka dhalinyarada xisbiga wadani hambaliye iyo boogaadin waxay u dirayaan dhamaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka ardaydaasi oo u dhabaradeeyay duruufo badan kuna samray sidii uga madhadhalin lahaayeen himiladooda mustaqbal waxa kale oo boogaadin mudan waalidiinta iyo macallimiinta ku soo tabcay ee soo saaray dhalintaasi aqoonyahanka dhalinyarada Soomaaliland waa geesiyaal halgan adag u soo galay mustaqbalkooda waana guul eebba loogu mahadnaqo kumanaanka aqoonyahan ee dalka u soo qalin jabinaya sanad kasta ee ka soo baxaya jaamacadaha kala duwan waxa ka jira dalkeena shaqala aan baahsan xukuumaduna waxay gaabi ahaanba ka gaabisay jihaynta iyo mustaqbal u samaynta dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jabinaysa sanad walba waxa dalka u soo baxa kumanaan aqoonyahan haddii aan la samayn qorshe lagu jiheeyo dhalintaasi oo loogu abuuro fursado shaqo waxay keenaysaa niyadjab iyo inay dhalintu ka quustaan mustaqbalka dalkooda waxaa waajib ku ah xukuumadda ay saaran tahay mas-uuliyadda dhalinyarada jaamacadaha ka soo qalin jabinaya in si cadaalada loo maamulo fursadaha shaqee kooban oo aan dhalinta lagu kala xulin qabyaalad eex iyo tunkusiidka ina daashaday wasiiradu ha ka daayaa dhalinta u siman dalka ee isku aqoonta baratay dhalinyarada aqoonyahanka ah ha lagu kala saaro imtixaan si aanay u niyadjabin oo ay u dareemaan in cadaalad loo maamulay fursadihii koobnaa ee jiray inta maqanna samir loogu sugo xafladaha qalin jabinta jaamacadaha ee isku koobtay xukuumadda kulmiye waa kalsooni darro ka qaybgalka ay ku kaliyeysateena waxay ku soo ururtay toog beela xukuumaddu waxay muraayad cagaaran ka xidhatay duruufaha ku gadaaman mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliland 7 sano ku dhowaad xukuumadda kulmiye dalka hogaaminaysay tahriibku wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey abid xisbiga mucaaradka ah ee wadani qorshihiisu wuxuu yahay talada dalka markuu qabto inay dhalinyarada ahaadaan kuwo lagu tashado ee aan laga tashan in la sameeyo qorshayaal ku salaysan baahida dhalinyarada waxaa ka go'an xisbiga wadani inuu geed dheer iyo mid gaaban u koro sidii dhalinyarada loogu horumarin lahaa mustaqbalkooda xaaladda maanta ay ku jiraan ee hoosaysana hore looga marin lahaa xisbiga wadani wuxuu ka shaqayn doonaa si aan hagrasho lahayn abuuridda shaqooyin iyo fursado dhalinyaradu ka faa'iido waxbarasho taya leh mustaqbalka qaranka loogu faa'iideeyo awoodda iyo aqoonta dihin ee dhalinyaradana mustaqbalka looga faa'iideeyo jamhuuriyadda Soomaaliland